kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa hababka ay hooyada uurka leh ay ku yareyn karto khatarta kaga imaanayso telefoonka gacanta. Haddaba muuqaalkan inta aan u guda galin waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe inoo saarto channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Haddii aan ku horeyno kaaha ama radiationka uu sii daayo telefoonka gacanta ee casriga ahi waxay khatar ku yihiin caafimaadka ilmaha uurka ku jira, gaar ahaanna bilaha ugu horeeya ee uurka. Sidaa awgeed waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan in hooyada uurka lahi ay qaadato talooyinka ugu fiican ee khatartaasi ka yareynaysa. Cilmi baaris lagu sameeyey khatarta ka dhalan karta telefoonka gacanta ayaa lagu ogaaday in radiationka ama kaaha uu sii daayo telefoonka gacanta uu raad xun ku yeesho samaysanka iyo kobaca maskaxda ilmaha uurjiifka. Meelaha uu telefoonka gacanta sida gaarka u dhaawaco waxaa ka mid ah inuu yareeyo awoodda samaysanka xogta iyo xasuusteeda. Sida awgeed haddii hooyada uurka lahi ay aad u isticmaasho telefoonka gacanta waxay khatar u tahay in ilmaha uurka ku jira mustaqbalka lagu arki karo khalkhal dhinaca anshaxa iyo dad la macaamilka. Midda labaad, hooyada uurka leh oo kaaha ama radiationka telefoonka muddo dheer ku dhaca waxay sababtaa in ilmaha uurka ku jira mustaqbalka lagu arko duugmo yaraan aan yiraahde, ama mahsanaan iyo fudayd iyo qalqalnimo badan. Waa qalqalka koriinka oo xiriir la leh xanuunada neerfaha, sababtiisuna waa fallaaraha telefoonka gacanta oo dhaawac gaarsiiya maskaxda ilmaha, dhinaca kalena raad aan fiicneyn ku yeelanaya awoodda xasuusta ee ilmaha. Tan saddexaad, caruurta marka ay weynaadaan lagu arko qalqal dhinaca anshaxa iyo hab macaamilka ama qalqaaliga noqda, boqolkiiba 50 ka mid ah sababta ku keentay waa telefoonka gacanta oo ay hooyooyinkoodu aad u isticmaali jireen xilligii ay uurka ku jireen, gaar ahaan maalintii 3 ama 4 jeer oo markiiba muddo dheer markaasi ay telefoonka ku hadli jireen. Waxaanu raadka ugu badani ilmaha uu kasoo muuqdaa marka uu gaadho 7 jirka. Midda afaraad, hooyada uurka leh ayaa iyaduna dhibaato caafimaad ku keeni karta telefoonka gacanta. Sida caadiga, telefoonka, kombiyuutarada dhabta la saarta, laptopka, aaladaha la midka ahi waxay ku shaqeeyaan hirar markaasi birlabyaal iyagu ka samaysan radiationka. Haddii jirka hooyada uurka leh uu ku dhaco xaddi badan oo hirarkani ama waveka waxay burburiyaan nudaha jirka. Midda shanaad, telefoonka gacanta waxaa ku dul nool jeermisyo iyo bakteeriyo badan. Marar badan ayaan virus xambaaraa amaba telefoonka xambaarsanaa inagu markaas inoo sii dhaadhacaa. Sida awgeed guud ahaanba talada fiican waa in markasta lagu nadiifiyo dareeraha jeermis dilaha. Gabadhuna maadaama ay xilliga uurka nugushahay, telefoonka ay taabanayso waa uu khatar caafimaad oo dhibaato u keeni kara nafteeda iyo ilmaha ay sido labaduba. Sida awgeed waa in ay si aad uga taxadartaa nadaafadiisana ay ku dadaashaa. Waxay dhakhaatiirta hooyada uurka leh ay kula talinayaan yaree isticmaalka telefoonka gacanta iyo xitaa qalabka la midka tabletka ama iPadka ay ka mid yihiin, gaar ahaanna inta aad ku jirto 3 bilood ee ugu horeeya uurka. Hooyada uurka leh ha iska jirto caloosheeda inay u dhaweyso telefoonka gacanta iyo qalabka la midka ah ee casriga, waayo waxay saameyn aan fiicneyn oo caafimaad darro ay ku yeelanaysaa ilmaha ku jira uurka. Iska jir in habeenkii aad telefoonka ama tabletka dhigato barkintaada hoosteeda ama meel kale oo ku dhow. Waxay taasi ka fogeynaysaa khatarta in kaaha iyo hirarka telefoonka gacanta ay jirku muddo ku dhacaan. Sidoo kale iska jir in aad telefoonka gacanta waqti dheer ku hadasho. Waa ay fiican tahay hooyada uurka lahi marka ay ku hadlayso telefoonka gacanta inay isticmaalayso sameecadda dhegaha ama ay shido sameecadda codka loudspeaker-ga in u naqaano. Waxay taasi ka fogeynaysaa in fallaarahaasi ay toos
ugu dhacaan jirkeeda. Hooyada uurka lahi waxaa looga digayaa in ay telefoonka geliso gosheeda ama ay dhigto meel ku dhow caloosheeda. Iska fogee telefoonka gacanta marka anteenada ama shabakadu ay daciif ku tahay goobta aad joogto. Marka aad seexanayso xidh ama iska durugji telefoonka gacanta. Si kastaba haatee telefoonka gacanta dhibaatooyinkiisa marar badan ayaynu kasoo sheekeynay. Hase yeeshee waxaan maanta si qaas ah ugu dabaqeynaa muuqaalkeena bal dhibaatada u geysan karo hooyada uurka leh. Dunida maanta oo si xawli ah ugu socoto dhanka digitalka, aaladaha casriga sida telefoonka gacanta, tabletka, laptopyada iyo wifi-ga waxay ka mid noqdeen nolol maalmeedkeena. Hooyooyinka uurka lehna waxay qayb ka yihiin bulshada isticmaasha aaladahani. Si kastaba haatee waxaa jira walaac sii kordhiyay oo ku saabsan saameynta ka iman karto kaha radiationka iyo sidoo kale waqtiga badan ee shaashada lagu fiiriyo, gaar ahaan marka ay hooyadu uur leedahay oo uurjiifku ku jiro marxalad u baahan daryeel gaar ah. Aaladaha digitalka sida telefoonka casriga waxay sii daayaan nooc ka mid ah tamarta lagu magacaabo electromagnetic field ama EMF. Noocani kaha ah kuma jiraan heerar sare oo gubaya ama waxyeelo jireed oo toos ah keeni kara, laakiin cilmi baarisyo badan ayaa muujinaya inuu saameyn suurtagal ah ku yeelan karo koriinka unugyada uurjiifka, gaar ahaan bilaha hore ee uurka, maadaama uurjiifku yahay mid aad u jilicsan. Inkasta oo aan weli la helin caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in kaha telefoonka si toos ah u sababi karo cudurro, haddana khubarada caafimaadka waxay ku talinayaan in hooyada ay yareyso exposure-ka si looga fogaado waxyeelo mustaqbalka suurtagalka ah. Tani waa taxadar caafimaad oo la aqbalo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Saameynta suurtagalka ee aaladda digitalka ay ku yeelan karto uurjiifka. Kaha telefoonka oo si joogto ugu dhow caloosha laga yaabo inuu saameyn ku yeesho koriinka unugyada. Maadadan EMF-ta aynu soo sheegnay oo kaha ka mid ah laga yaabo inay carqaladeyso habdhiska neerfaha ee uurjiifka ee loo yaqaano fetal nervous system development. Isticmaalka badan ee telefoonka waxa uu kordhiyaa riskiga hurdada oo ku adkaata hooyada, taasi oo toos u saameynaysa caafimaadka hurdada oo qofka ku yaraato hooyada sababtoo ah iftiinka blue light-ka ee shaashada ayaa keeni kara in hooyada shaashada iftiinka ka imaanaya ay iyadu markaasi arageeda waxoogaa dhaawac ay soo gaarsiiso, gaar ahaan hurdadeeda ay waxyeeleyso. Daal muruqeed lower back pain oo badanaa maadaama hooyadu ay ku fadhido meel isku mid ah muddo aad u dheer. Walwal iyo culays maanka oo markaasi ka yimaado isticmaalka badan ee social media. Saameynta caafimaad ee maskaxda, fikir iyo walbahaar badan, hurdada oo xumaata, goynta xiriirka lamaanaha iyo nolosha bulsho. Waxyaabahan oo dhan waxay saameyn ku yeelan karaan hormoonada jirka kuwa oo muhiim u ah caafimaadka uurjiifka. Haddaba sidee loo yareyn karaa khatarta kaha iyo isticmaalka aaladaha telefoonka? Ilaali masaafo aad u dheer telefoonka, ha ku haynin caloosha ama jeebka hore. Inta badan u isticmaal hand free ama earphones. Ha ku seexan telefoon ku xidhan telefoonka oo adiga gacanta ku hayso. Xadid isticmaalka telefoonka, ka fogow wicitaanada dhaadheer. Haddii laga maarmaan ay noqoto isticmaal fariimaha qoraalka. Telefoonka ha ku hadlin adigoo markaasi signalka uu daciif yahay, hal ama laba bar ka dhig. Yaree waqtiga shaashada screen time-ka, jooji isticmaalka shaashada 2 ilaa 1 saac ka hor hurdada. Samee jadwal isticmaal aabyada. Isticmaalka laptopka ha dhigin calooshaada agteeda. Isticmaal miiska oo laptopka meel fog markaasi ka fog caloosha ku jira ilaa 20 ilaa 40 centimeter. Isticmaal wifi si mas'uuliyad haddii aad shifto. Dami wifi-ga meesha ku seexan adigoo telefoonkaaga ama router-ka uu ku dhow yahay. Ka ilaali ilmaha kale ee guriga ku jira. Faa'iidooyinka hooyada ay ka helayso haddii ay yareyso isticmaalka aaladahani: hurdo fiican, xanuunka dhabarka oo yaraado, maskax degan oo aan walwal badani ku jirin, xasuus iyo feejignaan badan oo kor u qaada daryeelka uurka, fursad ay hooyadu ula falgasho nolosheeda qoyska iyo nafteeda. Inkasta oo aaladaha digitalka aan ka maarmi karin maanta, waxaa muhiim ah in hooyada uurka leh ay ogaato in jirkeeda iyo uurjiifkuba ay u baahan yihiin ilaalin gaar ah. Yareynta
kaaha EMF exposure iyo xididada ama xadidaada waqtiga shashada waxay keeni karaan kaalin muhiimna ka qaadan karaan ilaalinta koriinka uurjiifka, hagaajinta caafimaadka hooyada, yareynta khataraha mustaqbalka suurtagalka. Waxaa kaliya loo baahan yahay waa in hooyadu ay qaadato talooyin fudud oo ay ku ilaalinayso nafteeda iyo ilmaheeda iyadoo weli si cad oo caadi ah u isticmaali karta aaladaha casriga ah. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaynu dib dambe hawada ugu kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo.